ogeyn ugaaskii gada buursi sidaan ugu kala qaybsanay ee aynu inba meel marree halkaa rasaas laga furay eeynaan weli haddaa hayn rag iyo ruux meel u dhigay maantana haddaynu professorkaa ku tagno gaana gowracno wallaahi inaan gabdhaheena la guursanayn oona inaan gabdha geyin oo inaan laynala sheekaysanno aynaan dib isu arkayn gada buursi cid haddii aa arkaa yeeli waayo nin walowba nin reer walowba meeshii aad geli karto waxaan maanta taageero halkan uga ka taageerayaa urur siyaasadeedkii weynaa ee hilaac ee laga daahfuray magaalada Boorami kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan beelaha Soomaaliland ama gobollada Soomaalilandba aad iyo aad baan u taageerayaa runtii wuxuu ahaa urur siyaasadeed mug iyo miisaanbale oo mucjisadiisa leh oo waqtigii loo baahnaa yimid waana runtii ururkii cadaaladda Soomaaliland ee gudaha ee sugi lahaa weeye runtii waxa weeye urur afgaranaya ama wixii bini'aadamka adduunyada inagaga maqnaa ka keeni karo urur siyaasadeed aad u weyn soomaalidu waxay tidhaahdaa ilaahay marka uu doonayo inuu xoolo ku siiyo wuxuu ku siiyaa dadkeedii markaa soomaaliland marka ilaahay la doonayo inuu ilaahay la doonayo ictiraaf iyo xaqii kaga maqnaa dowladaha dibadda waxaan gartay markuu axmed ismaaciil ismatariisa soo sharaxay baan gartay inay helayaan sidaa darteed waxaan beelaha soomaaliland iyo gobollada soomaalilandba dhammaanba sharaf iyo karaamala ugu codsanana inay taageero mug iyo miisaanbala siiyaan urur siyaasadeedka iyo brofeseerka axmed ismaaciil ismatar intaa marka laga gudbo wuxuu ka aasaasmay ururkani magaalada Boorami run ahaanna dee bilaahay baa qabyaaladda sheegayo washucuuban wa qabaa'ilan ilaahay baa yidhi tacaarifu in laysku gartaanay tahay ninkani gobol ahaan buu ka soo jeedaa laakiin ururku gobolka kama soo jeeda ninkaa ka soo jeeda ururku wuxuu ka soo jeedaa dhammaanba gobollada Soomaaliland laakiin ninka hoggaanka haya baa ka soo jeeda waxaan doonanaa inaan aad iyo aad loo taageero runtii waxaan si gaara ula hadlayaa beelaha gada buursi ee uu ninkaasi ku abtirsado runtii beelahaasi 30-kaas sano dhibaato khasaare weyn bay ku qabaan Soomaaliland khasaarahaasina ku Soomaaliland u geysatay maaye waa mid ay iyagu isku geysteen sababtoo ah Soomaaliland hal kursi baa looga taliyaay kuraasi loogama taliyo dastuurkaana sidaa dhigay kursigaasna inay weli may doonin marka laga reebo yacni dhimashadii maxamed xaaji ibraahin cigaal ee daahir riyaale ku kaliftay taasina waa dumaali doonis lama yidhaa laakiin curad gada buursi ka timid oo uu gada buursi ku damcay inuu soomaaliland hogaamiyo may dhicin laakiin wuu ka taliyay wuu ka taliyay gada buursi talada soomaaliyeed buu ka taliyay laakiin isagu inuu hogaamiyo weli kamay soo geyn maanta ayay ka u tahay mar hadday ka u tahay waxaan sidaanu waxiidiin ka doonay wax noo siisaan dadka siyaasiyiinta gada buursigana waxaan leeyahay ama beelaha gada buursi maanta arrin fursad bay idiin taal fursado badan bay idin soo maray fursaddii soomaaliland aad ku dhisteen bay idin soo maray oo idiin ka faa'iidaysan oo aad weli soomaaliland kaga cabataan yacnoo iyadoo taladeedu halkaa taallo la kala ufaqayo oo inba meel lagu tiirinayo ayaad ogeydeen markii la dhisay maanta oo ay ila xidhantay oo ay amba baxday oo ay hagaagtayna waxbaa nagaga maqan baad leedihin waxaas maalintiibi la reeray iyo waad ogeydeen soomaaliland eed kuma le wixii gada buursa way idinkaga maqan idinka eed ku lahaa waanad ku ammaanatiin ba waa yeelkid haddii taa la soo dhaafo waxaad ogeydeen inaad tidhaahdeen madaxweynihii muuse biixi ka horreeyey waxaan doonanaa inaanu lughayo dekedna looga dhiso maxamed siilaayo wuxuu idiin dhigay dhagaxii halkaasaad hanti iyo arrinba ka ururiseen way luntay fursadaasina fursadii kale ee maxaan ku idhahdaa saamiyada iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka taasina way idinka luntay waxa kaloon idiin sheegayaa waynu ogeyn ugaaskii gada buursi sidaan ugu kala qaybsanay ee aynu inba meel marree halkaa rasaas laga furay eeynaan weli haddaa hayn rag iyo ruux meel u dhigay maantana haddaynu professorkaa ku tagno gaana gowracno wallaahi inaan gabdhaheena la guursanayn oona inaan gabdha geyin oo inaan laynala sheekaysanno aynaan dib isu arkayn gada buursi cid haddii aa arkaa yeeli waayo nin walowba nin reer walowba meeshii aad geli karto iyo ciddii aad soomaaliland ka raaci karto iyo meeshii aad u guuri karto fasax baad u tahay layska caban maayo maantay joogtaaye dalka meel baa looga taliyaay meeshii looga talinayana maantay socotaay war maanta hadhaafina waxaan idiin sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka aad doonaysaan marka laga soo bilaabay cabdiraxmaan ow cali baa madaxweynaha 4 sano ama 5 sano ayuu madaxweynaha 5ta sane ee uu madaxweynaha ahaa wuxuu ka qiima badnaa cabdiraxmaan ow cali 2 sano ama 3 sano oo jabadda ahay snmta la soo dagaalamay buu ka karaamo badnaa kana sharaf badnaa intii wasiirka arrimaha gaashaandhiga ahayd maahay
إن وح كل شيء داير ريال داير ريال أنا سلام واتي لو قبضي دستور كان زيدان دقي أنا كده عبد الرحمن إسماعيل زيلعي لبيه تمام سنو شوكة إربد المجلي نوك هذه الشخصية يعني الشخصية هانتو دو حمية قبو وايد لكن دستور سومال لامبا قربطو باي مرها دو قربطو باي هل كامل سوغنو داير ريالو مدحوين اكو مدحوين انما كون نقضي دماشا دي محمد حاجر من هاي العقال مركام قد بورسوغ لماتي ما دماشو سوغيا ما دماشو مباتا كونو يساقدين انتو يساقدين دمان مايو الى هون المدحوين او يساق يساقوا مدحوين ما هي قريدي ساقلين قد بورسو دونا هادي حفار كاو حلي يعني انما حفارين تا با waxay yiraahdaan kulgal ila wax noo dhiib oo wax ma dhimanno ma ma hayo waxba oo waxay yani bisaaradiis waa dhimashada dadka marka gudbuursiga noloshiis iyo maskaxdiis iyo madaxnimadiis gudbuursiga ma waxay noqonayaan inay dhimasho u sugaan xuurta wax la dhiib xawayaanka ayaa xataa kala nooc badan dacwad waxbay boobtaa yelid waxbay boobtaa haadku waxbuu boobaa laakiin xuurtu waxba boobto halkaan bay joogtaa oo isugtaa oo ila wax dhintay sugaysa dama xuur baad noqonaysaa gudbuursiga ma xuur buu noqonayaa gudbuursiga waxaan leeyahay haddaad damiir leedihiin oo aad dadnimada ka sarreyso madaxnimada ku yacni ku loolama doorta axmed ismaaciil samatar doorta waxaan idin leeyahay ayaanay fursadaasi maanta idin seegin dhammaan bawrkaasi waa war mucjisale yacni siyaasiyiinta waxa weeye imiga waxaa cabdiraxmaan baa sayilciya xisbiga kulmiyana mustaqbalka waxa u salaxan saajin sayilcima wuxuu sugayaa inuu muuse dhinto muuse dhiman maayo saajinaba wuxuu sugi doonaa inuu dhinto muuse deetaayla ilaahay naga yeeli maayo ilaahay waxaan ka madaxweynaha oo isaa qaanu dilin si aanu gadabuurso ugu lugeyn gadabuurso u raadso sugin dhimashaa sugini waxaan idin leeyahay ninkaa doorta dalka halkaasaa looga tagidaarkaba taliyaan waxalla waxa ee jooga ee siyaasiina ee maxamed ilaahay waxaad arka saar cabdiraxmaan ismaaciil saylici iyo dhammaanba nimanka jooga golaha kaba qayb galaan wax macno ila ma jirto iyagana ma aho dadmalaantooda maahe laakiin distoorka xisbiyadaas sidaa dhigaya yacni soomaalidu waxay tidahdaa dheri ninkii u dhowba ayaa kala lafa baxa dherigaa somalilan gacan keliya garta gacanta geliya gartaana waxa weye gacanta madaxweynaha waxaan idin leeyahay haddaad ree awdaltiin brofesarkaasi 8 iyo 30 sano iyo in ka badanba wuu ka maqnaa dalka jaamacada wuu ka dhigi jiray maraykan buu iska joogay caalamkaa warsan jiray sumcad buu ku lahaa hase ahaatee maanta waa kaa yimid haddii aad soo saari weydaan isagu ma ceeboobayo idinka dadka ceeboobaya innaga weeye beritaani soronana mise gidaarka istaagana saamigiina lama siin doorashadii waxba kuma qabno mashruucu ma hayno war mashaariicda iyada saamiga iyo kuraasadu kursi baa gooyel iskama go'aanu gidaaradana laga meelo gadabuurso cabashadana waxba ku heli maysaan haddaydaan cod helin cabasho waxba ku heli maysaan cod baad wax ku helaysaan codkaas soo saara ninkaas sumcaddiisu waxay ku xidhan tahay sumcaddiinu inaad codkiina soo saartaan isagu waxba noqon maayo wallaahi inaanan konton ka sane soo socda iyo boqol ka sanee soo socda aan dib laydiin aamino waxna laydin weydiinan haddaad gadabuurso maanta fursadaagas ka faa'iidaysan weydaan waxaan idin leeyahay la soo saaro ayaan la kala hadhin cid kasta oo xisbi kale madaxweyne ku xigeen u noqotaana waxaan uu garanaynaa inuu cid dhimasha sugaysan yahay dhimashana ma helasid cid kasta oo siyaasiya oo gobolka awdal u dhalatay oo xisbi kale madaxweyne ku xigeen ka noqotaa waxaan u qaadanaynaa inay tahay cid dhaxal sugaa dumaala oo dhimasho sugaysa lama laydiina dhiman maayo asalaamu calaykum ustaasaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullah